incoming governor wa Wajir County, the deputy governor, wazee, kina mama na familia Teso. Salamu alaikum tena. Mheshimiwa, Your Excellency, karibu nyumbani. Hapa ni kwako. Wax weyn oo hadda ma aragtay gaar aan u sheegayna malaha. Arrintii sida u dhameysanay way tolka war waa ka hayaa. Waxaan is dhahanay ma aragtay tolka inay bartaan, tolkina inay aqaanaan governor-goodi. Intaasuna aan u yeelna xafladan. Arrintii war waa laga hayaa, waa linka war hayaa. Meel walba waa la gaarsiiyey, laakiin nin walba wuxuu leeyahay ninkii governor-an dhisayna inay horta indhaha saarno. Intaasuna aan in yeelna moogii wax weyn oo maaragtay lisbara. Majer isan ilan dhageytanini macami fay baanan kaan jaarsaa kana kamata molu kana inilan afaan boorana himbeeka afaan boorana kan dubar kan dubbata dhibitiin keena leen kataa kana war dheera yedhani himbeetanini soo duumi warri kaan xalaftiisaad waan warri waliyaa warri waliin jirani layni tokko akanaa jira governor dhibiti waa qaanaan hadda corona waa kulunnay marka wixii hadal ah mar hore ama hadalnay marka waa waqtigii maaragtay oo ugu dambeeyey oo adda kuriridka loo tagaa la joogaa marka intaasuun xusuusi wixii shalay maaragtay heshiis ah waa noo dhammaadeen marka bilacaantii iyo dadkii maaragtay markaa xaafadaha ku jiray ayaan kulminnay ayaan rabnay inaa maaragtay governor arkaan oo maaragtay oo isla hadlo oo arrinta saas aan ku dhameysano oo governor ay dhibitigiis aan ka dhigno cidde maarat ciddii teesood inay ka mid yihiin kana nuka dhufeen yaa gartan iyo namkan nuka dhufee waa nuka dhufneefi ganni shani ka wajeerti gafna qabdu biiti waan jeetu wamu nargan wamto nam wajeer agta kiro dhaban laale keeyaane daawanne buugii qorree waan cufi akhriine namkan agar agenni wajer cufsim kanni waan ubaw dandaw nam kan agar jaas kanaan dhuf waa ogtiin in dadka wax walba ishiisas ku rabaa intaasan baan bilcaantaan un soo bixin ma ogii horyii aan ku qaanay mheshimiwa gafna horyii aan marka horse un qaanne marka wax weyn hadda ma jiraan haggii marka wax kale ma jiraan marka garkeedan kan deebi aan waarsanin yeru maamifaai numaan kaan kana jaars gabnaa nuga fuun kaan kana aryasantiin dhufne nu leen qoolkiga fuune waan yedhane faan booranaatiin amtulutay amtulutir ka dhiran nami deem kun cuftiin urii tirkada nami siyaasayoote isgahani nukansila qabna kansilaan keen urii tirkada namkana gabna yootaad nukanaa tirkanna tusbax tusbax wallageen noom dubbiin am garkeen jirti ama waa andi kodo kisantii mufel adoo jaarole tinkenin abdaahid bitaa kenya jugaasheere anama waanan aa minki qabu si an teesoota aki an teesoota ilee santim ugaaskiin teesoota ennu abdiwaahid usee soomo mcn teesoota ennu jeejey lachu iyoolati yaana waga barsiis maalimwarraati akkasiifu teessoot duumi am dubbiin garkeen jirti nami an billaabuuni seneta abdiraxmaan aadan abdiqaadir nami an gadhiyesu isa warka xaggeennu jiraa waxaan ku bilaaban ku soo dhoweynaa seneta abdiraxmaan aadan abdiqaadir haddiiba aad soo qaadeen wardheere iyo maxamed cilmi aad iyo boqolkiiba boqol baad umaasantiin intaasaaba maaratay aniga nimanka haddaad wax u tartaan aniga waxbaad ii tarteen soo saas maan hadduu wardheere dhibiti noqdo aniga waa walaalkay waay hadduu maxamed cilmi aad cod u ridaan waa walaalkay waay anigana hal yaro kordhisiin un baa rabe wax saa u siiyoon ma siirin horta sanadkan keliyaan dhahane waxaan rabnaa sanadkaana cidda u horreysa oo noo hilisay waa cidda teesood sharafaa leedihiin xigtayda tihiin arrinaan aqoonsanaha waaye waxaan inka baryaa walaalahay gelbo ila tuuga ila barya
aniga kulli ba gaashayga iyo galbiris waa qaraabo waa isku cid oo ogtihiin ana waxaan ka sugayaa boqolkiiba boqol aad waalaydba asalaamu calaykum waxaan soo dhaweey marka khayr allah insiiya cidda teesood allah barakee maaragtay raalli nagaada waa soo yar daahnay meelo badan soo maraynay haddaan ka soo daahnay raalli aad nagaanaysiin aad iyo aad yaan idinkuu mahadinaynaa soo qaadidaanaad noo soo qaadeen annagana waxaan ballanqaadaynaa waxaa la yidhi qofka haddaad kuro u ridda oos u yeesha qabiil ama aad u yeesha lacagaad ku sii waxaa la dembigiiskeena gaara ka lahanaysaa insha allah inkuma ceebaynayna haddaan soo galna dowlad cadaaladda oo muslimka wajeer kulli ay ka muuqdaan yaan dhisaynaa shaqaalahaas oo ummadda idinlu adeegaya dowladda aynala sii meelo badan waa ka sheegee oo constitutionka cusuban ayna siisay waxaa la rabay inay ummadda idin u shaqeysa oy dowlad noqoto dowlad soomaali ay noqotay oo qabiilaysi iyo waxaan jirin ay ku jiraan waxaan rabnaa qabiilaysiga inaan baabi'ina oy dowlad ummadda u shaqeyna ay noqoto dowladda waxaa la rabaa caafimaadka inay si fiican caafimaadka u fiican laga hela biyaha saas oo kooto inta tuulo oo biyolaan ah hadda wajeeraa biyolaan noqonaysa biyo xoolaha xanaanadooda wax walba inay maaragtay ay si fiican u shaqeysa oo cid walbana ay ka muuqato oo dadka tii u adeegaysa ay noqoto tii u adeegaysay tuulo ninka kor ku yaala reebaadiyaha tii u adeegaysay tii u adeegaysay maamayaasha ee dhallinyarada marka insha allah kuraha noo ridiin insha allah dembi inkama soo gaaraya tuuganimo laguma suubinayo lacagtii countiga lahay insha allah dowladdaas to as governor la ogi lagama hadayo insha allah ajala tafan boorana beeg governor sagal kajir insha allah tafan boorana dubaju danda hojo ofiskii dhufte nam turjuwaan infeto yaa dhageytaniyo hojo soo nagajaara kura hojo fulaa kura seentani tusbahiyada mahamed ibrahim cilmi hojo suin walaalte tusbah tusbahiyada